kulan waan daawadayaal halkan waa nuxur ka wararka waxaad ku soo dhawaataan warwar bixino iyo falangeyn waxyaabaha daba doontaan waxa kamid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya xubno ku dhawdhow ayaa la sheegayaa in ay markaasii bixinayaan muuqaalada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh waxa laga soo baahiyay xogo daahsoon oo ay qayb ka ahayd raaligelin toos ah uu siinayay Isaias Afwerki madaxweynaha dalkaasi xirxiran ee Eritrea xilli ay joogan halkaasi ciidan gaaraya 5,000 oo askari muuqaaladaasi ayaa ahaa kuwa aan hore lagu sii baahin barta Avilla Soomaaliya waxaanu falankeyn ku sameyn doonaa eedeymo xoogan oo iminka lala dul dhacayo xubnihii ka haray farmaajo ee jooga xafiisyada sarsare sargaal sare oo ka tirsan militariga Suudaan ayaa jooga Muqdisho iyo saraakiil kale iyo xubno kale oo militariga Suudaan ka tirsan waxay la kulmeen madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud waxaan soo gudbin doonaa qorshaha ay u yimaadeen xubnahan xilli Suudaan ay isayaan Itoobiya Itoobiyana isugu soo dhowaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaanu soo baahin doonaa isu soo dhowaanshahaasi iyana socda maxay markaasi ka dhigan tahay barnaamijkan ayaan ku soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu la weynay raalli uu ka noqdo daawade sidoo kale waxyaabaha daba doontaan barnaamijkan aanu ku soo gudbin doono kuna falanqeyn doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoo ugu xiranow waxa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan ku soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku jeexi doono kuwaasi oo iyagu markaasi ah xaaladaha ku gadaaman qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku hor istaagto tacadiyada loo geysto dadka rayidka ah ee iyagu shaqadoonku ah dalka dibaddiisa todobada ayaa kuwa kale ayaa daawad doontaan soo dhawaada oo ku biira daawadayaashay ku xiran halkan si ay u qaadaan dhigno warbixino iyo dhacdooyin mar kale kulan wacan ayaa nahwad idin ka leenahay ha hilmaaminaad la igareyso oo aad qaybtoos aragtidaada ku dhaafto daawade waxaanu aadi doonaa markan hadduu la weynow gadaro Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalo ayaa laga soo baahiyay iyadoo muuqaaladaasi la baahiyay lagu eedeenayo xubnihii ka haray farmaajo inay iibsadeen muuqaaladaasi Xasan Sheekh Maxamuud muuqaaladani markii hore loo duubay ujeedooyin gaar ah qorshuhuna ahaa inaan lala wadaagin shacabka iyo warbaahinta ayaa la sheegay inay dusiyeen shakhsiyaad ka mid ah haraadigii farmaajo kuwaasi oo weli ka howlgala madaxtooyada Soomaaliya sida la warinayo siday warbaahinta inoo xaqiijinayaan waa sida inoo xaqiijinayaan ila loo gaateen ah xubno ka tirsan xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeenayaa in ay faafiyeen ama uu ka baxay muuqaalo gaar ah oo aan lagu talagelin in ay bannaanka u baxaan muuqaaladan oo laga duubay kamerada Villa Soomaaliya ayaa ku saabsan waxyaabo kala duwan oo la xiriira siyaasadda arrimaha gudaha dalka midda dibadda ammaanka dalka waxaana muuqaalada laga duubay madaxda ugu sareysa ee waddanka ugu yaraan 3 muuqaal ayay markaasi ilaha xogtana la wadaagay xaqiijiyeen in ay ka baxeen gacanta madaxtooyada waxaana ka mid ah muuqaal uu madaxweynaha Soomaaliya uga hadlayo arrimaha ciidanka tababarka u jooga dalka Eritrea kuwaasi oo ku sugan ilaa 5,000 oo cadad ciidan ah sidoo kale waxaa gacanta xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ka baxay muuqaal ay ku wada jiraan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo aad ugu dhowdhow kaasi ay ugu hadlayeen arrimo siyaasadeed arrimo amni iyo qodobo kale muuqaaladan oo markii hore loo duubay ujeedooyin gaar ah qorshuhuna ahaa in aan la markaasi wadaagin shacabka ayaa la sheegay inay dusiyeen shakhsiyaad ka mid ah xubnihii farmaajo ku dhowdhow oo xafiisadaasi jooga kuwaasi oo weli ka howlgala madaxtooyada Soomaaliya faafinta muuqaaladan ayaa la rumaysan yahay inay lacag xoogan ku bixiyeen kooxdii farmaajo u qaabilsaneed warbaahinta iyo guud ahaan Villa Soomaaliya isagoo u sii maraya dhalinyaro kooxdaasi la shaqeynaysay oo weli ku sugan xafiiska arrintan ayaa abuureysa dood xoogan oo ku aadan sababta xogta iyo muuqaalada markaasi gaarka ah ee madaxda ugu sareysa dalka loogu aaminay shakhsiyaad la soo shaqeeya farmaajo iyo Fahad Yasiin Haaji Daahir siday leeyihiin xubno UPT ah
وأن الله هذا الناي أو يجو عرسنا سلمر كان الشيء جاي إن مركزي مسؤولية دردو هير كان يجار سيسن تهاي سكستوي حالا دنو قطو ففين تمو قالا دن أيا أها كو مركزي لسود سيجي عنا سيد أو كلام مقالة يجو رجاي كسو مقضي دنك ورباهن تا لجا أركي مركزي مت كم إذا دت كسيد عاد كود دودو حق ورباهن تا إفرماجو كاسو لقو مجا عوفار عبد القادر سجو سود بهيي مقالدة سيوكو كوبنا سيكستوي حالدا نغوتو وعلى شيغا يان مقالدة لباهيي اي كبادان تهي انت هادان لفيل هايو سيدو كلان ايهين كوا ياغو عدد دو دادو بادان تهي سيدو كلان اللي يهي وحا مركاسي لوغا هادلا يا حالدا داسون او ميسيسكو ودا هادلا دا اي داسون لوغو تلقلي اي كاميروين كورتو دا انا مركاسي لوغا فاقدو اما لوغا هادلو انا مركاسي مدنين سيدا اللي يهين حبنا يجو مركزي كدو دو هدينا عايو فيلا سماليا او انو حوغاها ايا دعضو انكا انو كيلينو جيستكا مسول سارو كاترسان دينا عايو حفيسكا مدولاد دالكاسي السودان ايا سو غاري مقدوشو واسرقال ساري وحانا سيدو كلي دمبالكان مدحونا سماليا سو غارسيا ساري يقوتو ابراهيم جابر ابراهيم مدحتو يدا ومدحونا سماليا حاسج محمود ايا اربعادي shalayta hadduu umraxtooyada garanka oo kulan kula qaatay sareeyay guuto Ibrahim Jabir Ibrahim oo ka tirsan golaha sare ee dalka Sudan sida lagu sheegay war saxaafadeed lagu daabacay cinwaanka Villa Somalia madaxweynu ayaa ka gudoomay General Ibrahim Farin iyo dambaal ku saabsan xiriirka labada dal iyo gor u qaadida iskaashiga heer gobol sida ay sheegtay Villa Somalia Farintan oo ka sida gudoomiyaha golaha sare ee Sudan General wa Abdul Fattah al-Burhan ayaa ku bogaadiyay dawladda iyo shacabka Soomaaliya talaabooyinka wax ku oodka ay ka qaadeen nabadda horumarka iyo wada jirka dawladda Suudaan oo haatana gudoonka ururka goboleedka horumarinta dalalka bariga Afrika IGAD ayaa bogaadisay howlgalada isku dhafka ah ay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ku xoreenayaan deegaanada ay dadka ku dhibaateenayaan argagixisadu dambaalkan ayaa sida ay sheegtay madaxtooyada garanku waxa lagu tilmaamay doorka wanaagsan ay ka soo gaateen dibuudiska ciidamada xugga dalka Soomaaliyeed sida la wariyay hadaba sargaalkan ayaa la sheegayaa in uu imaatinkiisa Muqdisho uu markaas daaran yahay arimo hoosaadjo sida imaatinka Itoobiya iyo soo dhawaanshaha dawladda federaalka Soomaaliya taasi oo Suudaan ay aragtay imaatinka labada sirdoon kadib saragii Xasan Sheekh iyo markaas Abi Ahmed sareeguuto Ibrahim Jabiri Ibrahim ayaa waxa uu markaas la sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku waday dambaal kaas oo ahaa imaatinka Suudaan ee madaxweynaha Soomaaliya si loo la fuguro is aragtiyo iyo markaas in wada tashiyo dhowr ah ay yeeshaan labada xubnood waxay ka dhameeyay ayaa la yiri boqoshada dalka Suudaan dhawaan uu ku tagay wasiirka gaashaandhigga iyo sargeed dhexmaray madaxda Suudaan iyo madaxda Soomaaliya iyagoo wararka sheegay in dawladda Soomaaliya ay heshiis military la gashay Suudaan kaas oo taageero hub ay ku helayso Soomaaliya madaxweynuhu ayaa uga markaasii mahad celiyay wafdigan boqoshada ay ku yimaadeen Soomaaliya wuxuuna uga warbixiyay xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab iyada oo markaasii la riixayo dhaqdhaqaaqyada iyo in markaasii arimaha amaanka iyo arimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyada amniga la iskala shaqeyn doono xilli iyo wada shaqeynta markaasii labada dhinac maadaama Soomaaliya ay ku fiday in ay markaasii la macaamisho dalal dhowr oo Afrika ah oo isku wada gaarkood oo xiisad ay ka dhaceyso sida Itoobiya, Masar iyo Suudaan taasi oo Suudaan meesha markaasii keentay in dhaqdhaqaaqyada inay balaariso oo dawladda Soomaaliya la macaamisho si la mid ah dawladaha isdiidan yihiin ee Itoobiya iyo sidoo kale Masar dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya mid la mid ah inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan waxaan kaaga tagnaa oo aan ku dhaafnaa sida ayaa maana ku biir ka midna godda wadayaasha saaxiibada asxaabta sida tooska inagu xiran adigoo qaybta saaragtidaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawada saaxiib nabadiin ayaan idin leenahay saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan inagu xiranow markale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal halkan waa nuxurka wararka haa ilmaamina aad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawadee.